qabadiya badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xarigjarka goobtan la yidhaahdo X baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada. Barxadda midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay loo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaasoo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xorriyadda, balse waqtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa. Waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka Banaadir, fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga maanan yihiin waa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Runtii waxaan uga mahadcelinayaa muddada aad u kooban oo ay soo bandhigeen waxqabad qurux badan. Howlaha kale ee u yaalla wakaaladda waan ka sugaynaa inay nala fuliyaanna way fara badan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii alla idmo inay sidaan oo kale ay ku guulaystaan shaqooyinka u haray, oo aan rajaynayo inay mar dhow bilaabaan ama ay haddaba socdaan. Ma rabo inaan warka ku sii dheeraado qorax oo la taagan yahay darteed iyo dadka bulshada oo naga soo horreeyay innaga. Waxaynu maanta daah furnay mid ka mid a waxqabadkii guulihii u dabaaldega 60 guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, oo aynu isugu nimid daartii midnimada, astaan u ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 60-kii hana qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu amray in daartan laga dhigo si loo xasuusto midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kalena dasxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan 60-kii daartii midnimadu halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa inagaa daah furnay, si rasmiya u furnay. Waxaanu soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi, iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi, iyo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo gebiley dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa 7 magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi ay dadku isugu imanayaan inay leeyihiin halkaasaan fadhiya. Waa xasuusin daayarteenna iyo bulshooyintaba la xasuusinayo in midowgaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sano kadibna dib isugu soo hiloobayso wadahadalo midhadhal ah oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yagileelayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan. Madaxweynuhu hormuud u ahaa, aan ka wada warqabnay, haddana guddiyadii farsamada howlahoodii gelayaan. Marka waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waanu hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloonu hambalyeynayaa General Bashiir, maareeya hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareeya iyo guddidii dabaaldega oo shaqo badan goobaha taariikhiga aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdullaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee ahayd Muqdishiya Hargeysaay muruqiya laxaadkan kala maarmi karino. Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynaa, iyo wadajir Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaruntanina, beertani si rasmiya ayay noogu furan tahay maanta laga bilaabo.